iyo markii talada hoggaanka dalka ay gacanta ku qabatay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi waxaa loo dhaqaaqay in isbeddel weyn lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha da dalka ee muhiimka ah waxaa dayactir lagu sameeyey dhabbaha diyaaraduhu ka haadaan ee loo yaqaano runweyga iyado oo sidoo kalena tan iyo kun sagaal boqol afar iyo kontonkii madaarka cigaal international elpol oo uu yeeshay calaamadaha caalamiga ah ee loogu tala galay dhabbaha iyo haadadka diyaaraduhu ay soo eegtaan waxaa la dhisay laguna soo kordhiyay madaarka cigaal qaybta v i b da oo si gaara loogu talagalay in ay kasoo degaan ufuudda caalamka ah iyo madaxda qaranka iyado oo loo qalabeeyay hab casri ah waxaa dhidibada loo taagay mishiin casri ah kaasi oo shaqaalaha madaarka u fudeydiya in ay shandadaha iyo alaabaha kale ee ka soo degaya madaarka si fudud ay u maamulaan si ay meesha uga baxdo in ay lunto alaabta dhoofaha ama soo dagu dhinaca kalena waxaa xusi mudan in lagu soo kordhiyey mashiinka casriga ah kaasi oo hubinaya alaabaha ka soo degaya madaarka una fudeydinaya shaqaalaha madaarka in ay si dhibyaraana uga dhex arki karaan alaabaha xidhan ee ka soo dega madaarka iyada oo aan la furin waxaa la dhisay xafiise cusub oo loogu tala galay baananka iyo hay-adaha dowladda xafiisadaas oo u fudeedinaya muwaadiniinta iyo ajaanibta in ay si fudud u helaan adeegyada gaarka ah ee looga baahan yahay madaar caalami ah dhammaan mashaariicda iyo qaar kale oo badan waxaa la hirgeliyey sanadkii hore ee labada kun iyo saddexiyo labaatanka barnaamishyadeenna dambe waxaan idiin soo gudbin doonaa mashaariicda kale ee laga fuliyey madaarka hargeysa toddobadii sano eeay ugu dambeeyey dhammaan mashaariicda waxaa laga fuliyey cashuurta muwaadiniinta balankii la oofiye bulshada ka markhaati ah